gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax oo maanta saxaafadda kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ku dhex martay deegaanka Buuhoodle waxaana hadalladiisii ka mid ahaa waxaan doonayaa inaan soo jeedino baaq laba beelood oo walaalaha ayaa waxay ku dagaalamayaan Buuhoodle dad badan baa isaga dhintay waa dad walaalaha oo wada degan waxaan doonaynaa baaqaa inaan u dirno wixii dhintayna ilaahay u naxariisto wixii dhaawacana ilaahay caafiyo in loo gurmado oo salaadiinta iyo waxgaradka iyo culimmadu ay u gurmadaan waa dad walaalaa meelay kala tegayaan ma jiro waqti la dagaalamo maaha dadkii dagaalami lahaa maaha laakiin dhibaatadu waayahan uu iska dhacdhacasaayo gobollo badan bay ka dhacday marka waxaan doonayaa inaad igu ayidaan baaqa inaan u diro Buuhoodle wixii taakulahana aynu ka qayb qaadano Xariir Maxamed Koosaar Telefishinka Caalamiga ee Star magaalada Hargeysa.